عاطفه iyo dhibaato intaba maadaama oo maanta danta halkan isugu keen keentay dhammaan suuriinta soomaaliyana ay tahay mid isku mid ah hadaf keliyata iyo ujeedo hor socday runtii muddadii saddexda sano ahayd ee hogaankayaga halkaasoo fadhiya maanta ay xilka hayeen waxaanu u mahadnaqaynaa cid alyaala ciddiina la soo shaqaysay ee wax nagala qabtay sidii baahiyaha ururka ama baahiyaha saxaafadda soomaaliland aanu wax uga dabooli lahayn aanu halka ahayn in joogta gaarahaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee waqtigiisii dhammaaday axmed maxamed maxamuud siilaayo madaxweynahaasi runtii wax badan oo aanu la tagnay baahiyihii aan markaa arkaynay in loo baahan yahay ayuu wax badan ka qabtay waxaa ka mid ah inuu ururka soljaa baahiyihiisa kuwaad oo xagga dhaqaale ahayd uu cagaha u joojiyey oo u sameeyey miisaaniyad uu u daray bajetka qaranka runtii arrintaas wax badan bay ka qabatay inuu urur furnaado albaabad u furnaadaan oo saddexdii saneen joognay maalin keliyaka aanay hogaankii joogay iyo shaqaalihii joogay horta aanay ka baxin markii dhaqaalihiisii meel lagu tiiriyey sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa inuu axmed maxamed maxamuud siilaayo dhul siiyey ururka dhulkaasi runtii oo waqtigii dhagaxa la dhigi ahaa ay ka soo gaadhay ololihii doorashada taasoo saameyn ku yeelatay runtii in madaxweynihii waqtigaas uu fursad u heli waayey laakiin maamulka cusub iyo madaxweynaha cusub iyo wasiirka cusub oo wasaaradda faafinta runtii aynu ka sugi doono inay wax uga qabtaan waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa runtii shirkadda dahabshey oo gaadhigii ugu horreeyey ee uu ururku yeesho siisa ururka suxufiinta soomaaliland ee soo jar runtii gaadhigaasi wuxuu wax ka taray adeegii xafiiska iyo baahidii saxafiyiinta aan gaadhidka lahayn runtii ay qabeen oo intaba uu shaqeeyo sidoo kale waxaan aad halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda telesom oo xarunta soojo ku qalabaysay leeb kombyuutara internet bilaasha oo ugu talagashay in suxufiinta soomaaliland ay adeegsadaan oo markasta isticmaalaan sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa runtii hay-adaha nala shaqeeya iyo kuwii nala shaqeeyeyba oo ay ka mid yihiin free bars ims neg sida fikis unsom unesco iyo intii dulka socotada ahayd runtii ee aan si toosa noola shaqaynay iyada oo baahi ay saxaafaddu leedahay sida runtii aanu kala shaqaynay arrimahaasi waxay isweydiine ururka soolja muxuu taagan yahay ururka soolja wuxuu taagan yahay inuu daboolo dhammaan baahiyaha saxafiinta iyo saxaafadda soomaaliland hadday noqoto hay-adaha warbaahinta iyo hadday noqoto suxufiinta ka hawlgalaba qof kasta oo suxufi o reer soomaaliland waxaa looga baahanyaha runtii inuu fahmo ujeedada ururka inaan shaqsina loogu danaynin inaan kooxna loogu danaynin inaan institution gaarana loogu danaynin ee uu yahay cid kastoo hogaanka yimaada mas-uuliyad saaran inuu dhammaan ugu adeego mas-uuliyadda cidda u dhiibato ah suxufiinta soomaaliland iyo hay-adaha saxaafadda ee ka shaqeeyaan muddadii aanu joognay waxaan isku daynay maadaama hay-adaha warbaahintu korayaan maadaama suxufiyiintu soo badanayaan runtii inaanu helno adeega albaabada uu furay waxaa soo ajiibay ama uu gaaray mashruucaasi 540 suxufi oo maanta dhaartada ururka soolje ku diiwaan gashan oo dhammaan gobolada soomaaliland 484 ka mid ihi waa rag 406 ka mid ihina waa dumar waxa ururku gaaray maadaama labada ujeedo ugu weyn ay yihiin in suxufiyiintu tababara ay helaan iyo in suxufiyiinta dacwadaha ka dhanka aruntii uu ka shaqeeyo 511 suxufi oo dhammaan gobolada soomaaliland ku baahsan waxaanu siinay tababaro saddexdii sane ee xilka aanu haynay oo saddexda sanaba sanad walba aanu ka gaarsiinayay hadalka ugu badan ee lasoo hadla qaado marka saxaafadda tayadeeda laga hadlayo waa jaamacad runtii waxaa ururku ku guulaystay inuu fakalkii saxaafadda ee jaamacadda hargeysa uu albaabada u furo qof kasta oo suxufi oo reer soomaaliland oo shuruudaha buuxiya runtii uu soo geli karo oo ilaa hadda ay furan tahay arrintaas suxufiintana aan ugu baaqnayn iminkana ugu baaqayno qof kasta oo suxufi oo soomaaliland oo aqoon
heer jaamacadeed doonaya runtii inuu soo buuxiyo shuruudaha ay jaamacaddu leedahay ugu talagashay. mashruucaasi waxaa naga caawiyey hay-adda COFI oo ay maalgelinayso safaaradda Ingiriisku. mashruucaasi wuxuu socon doonaa muddo 2 sano. runtii waa COFI hay-ad 2 sano aan wada shaqayn doono, kana shaqayn doonta runtii kana shaqaysay mashruucii doorashooyinka oo aanu qabna cabsidii laga qabay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay doorashada dibdibaabe ku keeni karaan runtii, laakiin annagu aanu qabnay inaanay horena soo marin dhici doonin. kaga dhabaysay ee baahiyihii tababarada ee dhinaca saxaafadda runtii kaalinta ugu weyn naga siisay. marka lagu daro hay-adda INS oo tababarada naga caawisay iyo UNSOM oo runtii iyaduna tababaradaasi naga caawisay arrimaha doorashooyinka iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi, runtii waxaa kale oo nu ku lamaanaynaynaa oonu qorshihiisa imika bisleyna oonu wadnaa in hay-adda Free Press muddo 3 bilood ilaa 6 bilooda ay iyaduna furto mashruuc saxafiyiinta gobolada laga keeni doono oo xaruntooda lagu soo xarayn doono. sida muddo badan ay u dhaqmi jirtay runtii si ka duwan, oo ah in marka hore saxafiyiinta Soomaaliya oo dhan ay keeni jirtay Hargeysa oo tababaro runtii heer sare ay ka siin jirtay. in aanu in badan aanu kala hadalay arrintaa, runtii hay-adda Free Press ay ajiibtay runtii tababaradaas in Soomaaliland gudaheeda laga fuliyo oo saxafiyiinta gobolada oo dhan laga soo fuliyo, iyadoo ay fulin doonto runtii Socha iyo Media Inc oo imika ka hawlgasha magaca Media Inc u hawlgasha Soomaaliland. marka la yimaado dacwadaha saxaafadda 3 sano ee ina soo dhaafay, waxaa 2015-kii aanu ugu nimid iyadoo diiwaanka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ay yaalaan 49 kiis ama 49 dacwadood oo saxaafadda ka dhana. dibadeedna waxaanu daraasad ku sameynay sababaha arrimahaasi keenaya. waxaanu ogaanay qaar badan oo ka mid ah runtii inay ahaayeen kuwo in loo aqoonsado in dacwadahaasi ay jiraan aan ahayn, laakiin runtii duruufaha waqtigaa jiray baa sababay. culayskaa loo ka tashanay hogaankeega cusubay waxaanu sameynay Legal Aid Department oo ay naga caawisay hay-adda UNESCO. Legal Aid Department-kaas waa xafiis sharci dhammaystiran leh oo aanu la kaashanay sharciyaqaano. hay-addaasna runtii taageero weyn naga siisay. sharcigaas wuxuu dhigayaa in ciddii mihnad saxaafadeed dembi ku gashana runtii loo aqoonsado inay saxafi dembi ama dacwad ka dhanihay jirto, ciddii aan mihnada saxaafadda ku gelin dembina haba ahaado saxafiyo runtii inaan loo aqoonsan. muddadaas runtii kiisas badan oo ay saxafiyiin galeen oo arrimaha saxaafadda aan quseynay runtii baa lagu dabaqay, hase yeeshee wixii mihnada saxaafadda lagu galay ee saxafiyiinta Soomaaliland naga soo gaaray aanu diiwaan gelinay sanadkii 2015-kii waxay ahaayeen 13 kiis, halkay ka ahayd sanadkii ka horreeyay 2019. hoos u dhac weyn baa halkaa ka yimi. sanadkii 2016-kii 22 kiis bay noqdeen kiisaska saxaafadda ee ururka diiwaan geliyay ee uu ka howlgalay. 2017 oo aynu imika ku jirno waxay marayaan kiisaska saxaafadda 83 kiis, 3 sano marka la isku eego sanadkana ugu badnaa dacwadaha saxaafadda ka dhankaa. maanta inu joogno waxaa xidhan 2 gobol bay saxafiyiin ku xidheen: gobolka Murad Sheekh oo uu ku xidhan yahay nin saxafiya, iyo gobolka Awdal oo uu saxafi ku xidhan yahay. inkastoo wararkaan maqlay shalay u dambaysay saxafi kan loo raadinayo kiiska laftiisa loo haystay ay booliisku ku daba joogeen. runtii kiisaskaasi marka la isku daro xukuumadda iyo mas-uuliyiinta qaranka ee dacwadahaasi ay khuseeyaan, qaladaadka qaar bay ku leeyihiin saxafiyiinta Soomaalilanda inta kaley ku leeyihiin. markaanu aynay runtii duruuftaasi wax badan waxaanu ku xalinay in aanu isku nimaadno oo aanu ina kiisaskaasi waxa la fudaamin karaa aanu fudaamino, hase yeeshee kiisaskaasi waxa maxkamadaha ka galay aad bay u koobayay. kiiskii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay Gemilay, uu fadhiyaa fadhiga wariyihii xidhnaa Jimcaale. waxaanu u qaadatay 25 cisho inaan dacwadaasi runtii aanu u bareenno inaan maxkamadda ku qanacno inaanu galo, hase yeeshee kiiskaasi runtii oo adkaa ilaa haddana taagan, runtii waxaanu ku guuleysanay in aanu soo furdaamino iyadoo xeerlaantu furdaamintii sharciga aanu hadda runtii dacwo abiil ka qaadatay, hase yeeshee maxkamaddu
waxa naga ajibti inay damaanad noogu soo dayso oo dacwadiisa soo banaanka jogorantii ay socoto ururka muddadii aan joogay runtii waxa uu ka qayb galay shirar caalamiya oo intooda badan ay ka dhaceen kenya midna uu ka dhacay tansaaniya shirarkaasi runtii waxaa isugu yimid saxaafadda dalalkoodaasi ay doorashooyinku ka dhacay sidoo kale waxaa isugu yimid dalalka dhibaatada ugu badan afrika ay kasoo gaadhay dalalkooda suxufiinta runtii labada dalba saxaafadda soomaaliland waxay xaqiijisay markii riboodadii aanu geynay ayaa ka runtii in wax badan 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 saxaafadda afrika saxaafadda soomaaliland kaga horumarsan tahay hase yeeshee xagga shuruucda oo kale meelaha qaarkood inta badan laynagaga horumarsan yahay waa arrin runtii aynu isla waafaqsannahay in xeerarka saxaafadda ama xeerarka lala akhriya saxaafadda in soomaaliland ka jira runtii dhibaato badani ka taagan tahay ururku wuxuu in badan labadii sana ama saddexdii sana u dambeeyey ku hawlanaa sidii uu xeerarkaasi wax uga qaban lahaa marka koowaad waxaan isku daynay xarunta ururka naftiisa oo baahiyo sharciyad qabta runtii inaan wax ka qabano waxaan u samaynay bolosiyo sidoo kale waxaan kulamo badan oo ilaa heer goban ilaa heer degmaa u qabanay xeerka saxaafadda oo ka saxaafad ahaan aanu ku qacnin horta baahiyaha xagga saxaafadda ka dhanka iyo baahiyaha jira ee sharci runtii in aan isla eegno u ballaaran urur waxyaabaha wax ka qabtay waxaa ka mid ah habdhaqanka saxaafadeed ama ta dunida haate ama teen ahaatee oo inta badan ahayd in cabsi laysku geliyo dalalka ama xukuumadda ama mas-uuliyiinta iyo saxaafadda in aanu in badan isku taxarujinay inaanu wax ka qabanno runtii waxaan wada shaqayn rasmiya oo dhow kala yeelanay hay-adaha wasaaradda saxaafadda oo dhan hadday noqoto xukuumadda hadday noqoto golayaasha qaranka gaar ahaan hay-adaha booliiska xeerlaanta iyo garsoorka oo runtii inta badan ay ku soo ururaan dacwadaha saxaafadda saddexdaas sano runtii waxaana soo galay dhaqaale 400 oo kun oo dollar ka badan haddaan soo qaato sanadkii 2015 waxaana soo galay 19,514 dollar sanadkii 2016 waxaana soo galay 88,700 dollar sanadka 2017 waxaana soo galay 78,726 dollar guud ahaan marka la isku daro waa 400,316 dollar lacagtaasi runtii waxay naga soo gashay bajetkii dowladda oo runtii qiyaastii markii hore baarlamaanku ku ansixiyey marka loo eego sixir bararka dalka dhacay runtii 3 meelood oo 2 meelood hoos u dhigay iyo dhaqaalihii kale naga soo galay hay-adahaasi runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa looyarada nala shaqeeya oo si haqab la-aana runtii dacwadaha saxaafadda u gala annagoo wixii dhaqaale nu hayna siina inta badanse laakiin dhaqaalahaasi naga dhaafa waxaan aada ugu mahadnaqaynaa runtii hay-adda human rights centerka oo ah hay-adda keliya ee xuquuqulinsaan runtii ee dalka ka shaqaysa gaar ahaana arrimaha saxaafadda ka shaqaysa oo hadday noqoto looyaradooda ee dacwadaha bilaash nagula galaa nagula galaa hadday noqoto qaylodhaanta caalamka la gaarsiinay runtii wax badan ka tara runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda soosof runtii oo markii aanu nimid xafiiska wax badan nagala qabatay nidaamkii maamul ee xafiiska iyo sidoo kale in boordka berigaa la doortay runtii la jiheeyo sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqaynaa sonyo iyo negaad oo runtii boordka soolja u qabtay tababaro waxay ahayd runtii baahidii ugu horreysay eenu ka duulay oo ah waa suxufiyo bay nahay ururada civil society-gu si u shaqeeyana aqoonu ma lihin waana layna soo doortay halkeenu ka bilownaa noqotay horta balnafahin aynu ka bilowno sida maanta musabiqa runtii uu uga bilaabay in golihiisii wasiirada iyo waa horta xageen u socnaa maxaanu ka shaqaynaa xageen u socnaa xageen inoo soo doortay runtii xubnihii boordka ahaa runtii waxaan galay tababaro muddo socday oo lanagu tababariya runtii sida uu ururkaasi u shaqaynayo iyo nidaamkiisa runtii hadday noqoto sharciyan iyo hadday noqoto khibradiisaba runtii waa tan noo sahashay in 3 sano xubnihii boordka 15 ahaa si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan maantana halkan aanu ku wada fadhino annagoo garba haysaysanaa oo wixii naloo doortay runtii meel u wada dhaqaajinay wax cabasho ah runtii aan ka muujinayna muddada aan wada shaqaynaynay ma jirto hase yeeshee duruufa iyo shaqada aanu hayna awgeed runtii meelo badan iyo arrimo badan oo aanu u qabno inaan wax badan ka qaban karnaa runtii ay wax badan naga xakameeyeen maantaynu joogno waqtigii nala soo doortay runtii
صدح سنة كده وحن بلنك على مالتي من الصوت دورتي إن أنا شركة شركة حقا مدد إلى المصوت دورتي يضعوا ما علينا داخل أنا طبعا طعنه كنتي هو قال كيف أنت هروح عن مكجع لكو أنا عاد وأنا تكنتي ما تروتي صدح هاي السنة أنا الصوت دورتي يضعوا أنا بلا داخل ما علينا داخل كنتي أنا مكوكبانه مالتي من الصوت دورتي ورقوه لبي يتوين جرسلي لبي يتوين سنجير بوها مالتها وحام بلانك عالي صدح السنة ما داوانا لدورتي ورقوه كان قاعدين دورو شان يتوين سنة قاعد دورو كنتي إنا مهلكا قاعدين دورو كنتي وحام قمنا إنا نا قاعدين كان قاعدين لكن ما انت ميلاك دول كرايو وو كان قاعدين إلا بوك بعيدة كنتي عايت هاي إنا نسو قاعدين إرقوينك صحافة إرقو بلدك كاليني مسؤولين تصحافة أدين قطروا جالكي هراء صوتها وما تحسن محمد سواك إذا قالوا جو كنت واحد حسن محمد سواك ما نيا إنه شوينيه هراء ما شرها وقطعي إنه كذا بيجي الشركة إنه دعوه ما أنت رمسي إنه إلا هذا ما شرها واجو وحنا أبو ما هذا غيره كنت حسن محمد سواك إنه إلا ما أنت إلا ما نجح أمني بربر تاعنا واحد صوت ترى هراء من دوننا من دوننا كنت واحد من دوننا سواك له مسؤولية كله يا يا كانوا كفرين مع الفيصل كفرين محمد حسن على الوجه حسين على النور داهر محمد الحدي يوم مسؤولين كانوا في صحافة وقضى يلا وكم يدير حلبان أحمد دعاء ولا راح حلبان كل يدي صحافة كجلي فلاح وكيلة رهتي وصحافة لكم تمام ما أنت ذي من بعده إنه إنه ينسوق على دورنا في اليوم فنتي أنت عصيبة أنت كلي أنا عارف ده بيبقى واحد واحد ضمن نجاتها تلاقي استوان قاضينه بحنا ربع نهتي إن أنا مطلع شنو وحنا ما ضغيا وسير بنا وسير دور فاهمت عدالة روتي وسنة كان قندي أنا بشر كميسانية دو مدري حارتها أورو كصورشة يجها معدها بيسير روتي إن ده قال لو مدر سهر مرك للدوري إن عسى حافظ دارتي وحنا قطعتي نقطة دعوناه يا دين نقطة هر مركبة وحنا دعوناها تمرد سبارة مصر مدر مصبيح عبد كم سنة يا إنه وسير تجليه أو كذا بيو بلنقالي دي مدحوني كور أحمد محمد محمد سلاي وصحافة الصومال المسلمين وأي كور كتاعي دعوناها صحافة روتي إن واحد بدن عطيه حكومة دين عيلة تاعي يا هدي هي لها كلام دول قتالة إن واحد لقى قبطه إن مغنى مصلي على روتي ودرس وقعدوا ودين دابير يعني بعد الله صحافيين تكلنا ما هي لها صحافة تكلنا كنت واحد لقى قبطه يدو دعونا بدن مع صحافة أو بليبا حيرك صحافة روتي لقى قاي أيالان وهمتي أن كعرب لبي كريو إن فريتان كي هي ذا هو البنت والدستور كي يحكي صحافة وبلق عليه لما أقول تاعي هاي سلوك أورضة صحافة وهمتي أيها إن أور كزوج أو كليات ده كاش خير أورضة ده كاش غير همتي إن يدا له حلاج قبطه وأور روك للدول وبايع صحافة وحلاج قبطه لسه بيا صحفيين ترى يكتب هذا حكومة ده همتي أيها جيت أنا حن أمسين يا همتي إن هي ذا هو البنت إن أنا حيرين أما إن هو يستعين لفرد روتي أي تهاي مد المقراطية دي يهرب لك ذلك لأن على صحافة روتي تهور كنيسة روتي واحد اسمه دراسة دورة واحد قوة ونكس أمور مهم سنة مشروع الـ SDF وآهات هو برك يقول سنة صورة صورتي وآي ساقاشة صورتي روتي كا أفلحي طب برك عسوه لكي بدراسة إذا قسمي وعلى صحافة السومالي لا إنت بلوحة مقوحة تهيني سياسة دون بعض شيء أهمي بلشيد هكي كتاكت واحد دراسة سياسة صورتي بطلقي بس ساقاشن إن صحافة الصومال لا يكون في جدها سياسة وكليات ستامك على الله تبقى هي أساس جنب مشهد سي وحلاو نطر وحن نعطين صحفة الصومال الله متعبر مشروع عسروتي أدوف لوحد بدل صحافة وكيف عينيسة سوى كلام وحافظتي مهلك بلا ناس نعم مشهدينية وأنا لإلا ولا تاني وسيركي قد بوسارة قرشين تقرك قبل وهمتي قالي لا كروس رنسي قال يا صورتي باهي هي أنو قبل الدعوة ده صحافة إيجو بلاد فهمتي واحد هذا كتري حمت صورتي يلا قال يا صور الله استعماله دعوة كستوى صحافة ده أوجو بلاد عليه من دمار كده عليه إنه مكاتيم كتير يكره كل يا فهمتي أي قال يا استعماله جودها قالهان وحنا هذا ما هذا غير هو قال كي أسب يعني سكر السنة عن صور الشغيني وحنا طبعا هو قال كاس إلى نهاية هو قال فنتي واحد بدن كتري أما دينا بتشي هي إن
horumarkaan ka shakeynaya saxaafadu ay gaadheen loo baahan yahay halkaa laga qaado runtii ay soo gaarsiiyeen ergooyinka madasha shirka runtii waxaan ka codsanayaa inay u xulaan hogaanka ururka suxufiinta ee soomaaliya soj saddexda sanee soo socda runtii tiim kuwii hore ee shaqeeyey ka mid a iyo tiim cusub waxaan arrintaa uga jeedaa haddii aan tiimkii hore qaar laga soo qaadan tiim cusub oo loo filayay inay buuxin karaan wixii baneeyey meeshaasina runtii ay jiraan in arrintaasi ergooyinka maanta halka soo qabasho iyo odayaasha iyo bahda saxaafaduba runtii ay hoos weegaan soolja dhammaan sidaan ku bilaabay waxay u shaqaysaa oo ay dan ugu jirtaa hay-adaha warbaahinta ee saxufiinta sidoo kale waxay dan ugu jirtaa qaranka soomaaliyana oonu jecelnahay in siyaasiyiintu ay nala fahmaan meelo fara badan oo ay saxaafadda soomaaliyan uga fara dhudhuuban tahay difaacidda dar iyo gaarsiinta baaqada runtii bay saxaafadda soomaaliya gaadhaa in markaa la fahmo saxaafad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba runtii baahidaasi ah in dhinacyada layska taago baa hadalkeega ugu dambeeya jeedaa runtii waxa weeye maadaama oo hogaankayga hore wax badan qabteen waxaan ergooyinka ka codsaynaa runtii in cid aliyaal ciddii ay u arkaan in ay ku habboon tahay ay soo celiyaan cid aliyaal ciddii u arkaan inay ku habboon tahay hawshaana runtii ay ka qayb qaataan dardaarkay ugu dambeeya waxa weeye war qaranbaynu matalaa weliba dadkii qaranka jihayn lahaa bay nahay daraasadii ugu mulsanayd lasoo sar waxay ahayd qaran in saxaafadintu horumariso laakiin haddii saxaafaddu qaranka ka dambayso inay saxaafaddu dhabar kaga toogata qarankaas waxaan idinka codsanaya inaynu noqono suxufiyiin ka horeeya qaranka oo jiheeya laakiin aanan noqonin suxufiyiin dhabar ka toogta.